السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أقياس شرفت لي أحقق إبقالي برنامج كيجيب أني أنك تلق قلني أغال فوم سيدي اسم أرغوة تهم أغال فوم جيجو مرتنين كأي وزيركي هوري وزارة مالية دولود فدرالك سوماليا محمد عبد آدن فركيتي نمودنا فركيتها كدوو مدشي أغال فوم إذن ما سنتين جزاكم الله خير وياك دلني يرى برنامج كلي وين دري ردونة مدة ويسعد دونة دي لهي ده حال سايبر een toban iyo shan ila labaatan daqiiqo ka hor ooyto een way iskale wasiirka iskale oo barnaamijka uu in ka tala galno usiin in faahfaahiyo doono barnaamijkayga way in ka hadla doonaa doorashooyinka dalka iyo doorka siyaasiyiinta reer koonfur gobol ee kala yang qeybta su'aalaha markii uu deerno wayno reebana su'aal personal ah wal su'aal personal oo la weydiin karo wasiirka male su'aal oo dhan way ka saleysanaan doonaa hadii ilaahay dhaho barnaamijka ama lamada mowduuc in ka hadla doono haddana mikrofoonku way indhiibe na wasiir kan dibe wasiir ha ka dhawaa mikrofoon marlamaad ee tiida sin salaame jamaa inta meel ka jasta runtii markan koreet wali bogaadiyay oo waan dhamaan naqay akhyaarta oo dhanyarad oo sababuli oo barnaamijkan oo mo group kan soobi oo kan lumida ta koor ku qayb galay marka kan weeli taaweeyeen sun ujeedidkaas oo kale leey taaweeyeen marka runtii wal ADA dan fayl waay in la sweydiisada adduunida dowla ahaan global village anagati marka runtii sink amaane tan la maad walba sink maad naga insin in ku yartan maadalan oo aan markal mudoo dhar marka wal fadayhin dadka qolkan ka jaar in iyo ogaadan uu ka ama ihraab qof ina tab aan raabayn ee tahan ku sheekaysan marka walaagi si oo informal ah ku sheekaysan topicada oo lug hadala la leeyay dubigi oo ma ay aad la walba khabardaar ku imee wala dareer eedal qargooy marka walaan ilaataa kulli ka bilaawle ama wala soo walan jaram ka badan isku sheekaysan marka walaagi oo markaas interaction kaas la isku yaani lugu wada faa'iide sino faa'iide san sin ku faa'iide insha Allah lamu shay only was thing aan ku hadal walba ahaan doorashada hadda socota iyo doorka oo koonfur galbeed siyaasiinta kale ama koonfur galbeed marka runtii yani topic eedan weyn waay adiga leer Soomaaliya siyaasad doorasho ku hadale sababtoo ah walyaalo badan ya qaldan oo u baahan in la saxo walaalas oo saxanayna doorasho kasto la galo isaga qabti may ku waay doona adiga doorasho kasto isku qabsay laakiin framework ama wal oo yani tixraacaya leega dunida iskal oo lug shalbaha marka Soomaalina si fara wal oo lug shalbaha meel miyaal marka wal yar duul muadisiin duul maro Soomaali duul burburki ku bacda oo ay umaleeyeen afarti sano bu mara doorasho galay hadii la ku bilaabo carta 2000 kii in bagaadka kiigdi ka badki 2012 kii inkastoo dhataan marka Soomaali lan soo bimarbo unity government walaalo oo meel raay maxakamiinta la xaqdaray jirta laakiin doorashadan kumiyumsan ITD Soomaali 2012 ka wadan gudaha ka dhigtay site tii oo la tixraaco way leereen hadina ay ku sii ziyadeeyay meel shalay bogd wal ay sii daray marka 4 sano marka in doorasho la galiyo Soomaali mabda'iyan eedan kaliidi walaal aad isku roogoon intaasu marka 2016 kana aragtay doorashada dhidi tan haddana walo ahaan ka isku day kale waay oo iyana marku gudubow doorashooyinkan sababta muhiimka ah in walo kumid ah number 1 in wadanka yani la haada marka la fiiriyo dunweynaha kala nidaam oo la ka sifeeyay kor waayo Soomaali way leer jareen waa fail state leer jare wadanka oo islaan bulo ahaan fashil miyey lan argay ereygaas aanu la isticmaalin jare marka si uu duud kalaanka qayb qaanagana in la helo waay marka wal oo adalkii qiimeeyo marka Soomaali markii ay xal wareejin suud madaxweynaha oo doorasho dhidi leed walyaalo badan aad diinil tigareed dadka ma fahamsan lahayd may kala ku mid ah una ad UN tan uu qiimeeyaan adduunka kala hadii saat UN meel roog baargaas waay UN Soomaali roog wadamada kalbo program roog sababtoo ah Monday roog Monday ka chapter 7 leero roog kaasna weli ku baha koreen markii oo wadanka siyaasiyan amni ahaan deg oo marka nidaam suubsado wadanka UN markaas door mu ku leedahay laakiin intii oo la iska qabsadaayo oo wal shalba online international community ana dhaxgalo beesha caalamka lambaayn la group
walow aha unu wili war nooshal dib marka muhiimadda oo doorashada la taas waay warka qabsigaan may sheeni markaas qabsigaan dhowr qodob aan ku wacan number 2 dastuur waay dastuurka Soomaaliya tan yaal 2012 kiya mail raay gacan taag dilanka asxii oo ergil sheeni constitution kan waa skeleton am qolof leewa ila hadda waliyaalo badan oo la fadaay in shal saara mukshal saaran marka walaas qabsiga sheena oo kumid ato tusaale ahaan markasta oo doorashadaas madaxweynaha iyo prime minister kas qabsayeen dibada walaas qabsayeen walow ahaan dastuurka ka edayna lan walba oo lis meel ka egda awoodis meel ka egda dastuurka ma ka ed marka uu parliamentarian system dhinigo ku enna dhinigo presidential system ka enna prime minister ahaysan walaas isku korsaarin marka male nidaam oo la gashal baho dastuurka ma dhigin taas qodobka ugu weyn waaye oo saasheeno haddana soo qabsigaas marka koo way la fadaayeen in meel judiciary system ama garsoor meel roogo oo constitutional court iyo wala mid ee meel yaalan oo meel raay maxkamadda dastuurka meel taal oo haddii madaxweynaha barnaamijta soo qabsada amaliyaalo oo meel la masiir ee soo qabsada meel lamba haw majar oo garsoor oo madax banaa majar illa haddana suub sumuwaasiin ama maayn tal ganato la suubi taasna arin kale waa yeen ugu can si qabsan joogtada ah tan kale soo jireen ka yeen marka seven high solo ahan onu markasta doorashooyinkan wala qayb ku ah foreigners ama dad oo ajaanib ah ama wadamo kale oo dibad ah ayaa qayb ku ah oo dano kale Soomaali dana siyaasadeed oo strategic ah oo meel raay resources ee baan dhaqaale qaatoy ay amni ba intaas oo iska jiraan marka wadamo badan oo Soomaali idan danayaan Soomaali strategic location taal resource badan halata marka walaa aan isku dahayay meel isku yara afkada kale madana lan ku faa'iideeyso meel marka dad badan wada argooyna wadaas walaas argooy marka way fadaayna isbeddel ka dhiyo markaas iyo saameyn ku waldada markasta bu marka arabo iyo orsas oo kal eeda fan gareen walaal marka doorasho jarto taasan iyo walbadan yani nafsi qaribaas marka un marbu waa doorashooyinkan managan doorasho oo local ah ama madax banaan manay wala kala oo sheen in la isku qabsiyo way kumid ah arrimo qabiil lanka wadanka madaxweynaha kuna gado eeda lan danaaye qabiil ahaan marka inkastoo dahwii daaru daan ku kasta maayeen laakiin yani qofka anagado processus kana gadoon taafiil qab qabiil ayaa kana yidhaahda qof marka qof oo isku kooyo xisbi ku kooyo ama si shakhsi ah soo independent ku kooyo isku doorado majar marka qabiil kana qayb weyn ku qaadade in walaal marka iska khaysada ama dami ama qaransi qaad marka saad ku argaasan Soomaali ama Xamar ku argaasan marka qab qabiil aydan isku digin diyan arin kale oo meel ka jirto wala kala oo hakisiyadi Soomaali oo hore aan jarjarna oo iyana arinta si adkaay walow ah maamul goboleedo on federalism wa qaadani federalism kala qaadi ilaa hadda maamul goboleedo ama sharciyeysan ba yaani ma marne dastuuriyan si la fadaay oo inta soo Soomaali fadaay marna upside down lagu suubi iyo upside down lagu suubi hadana wali garantan gale maseerki oo wadan qaladan garantan gale meel la fadaay federaalka in doorashiisu maamulado in maamul goboleedadu maamulo bal aksana maamul goboleedadu laantii oo maqaaqayaan iyo isbaare meel dikadan oo ku fiirayo dantii oo shakhsiga qofka markaas meel oo daanka ay la fiiriyo marka taasna yana complete yani waynaa tii arqalad cusub oo aan ka ziyadti yanaagti tan ka dambayt oo arimoon ku erfaa walow ahaan society Soomaali idan isbitaal Soomaali walaal haa jirtay dad oo runtii markii la soo qabsado marjac lahaad jireen dad oo odayaal geed fadhi ayaa jireen oo markii soo kowan dhiyaa ha gurmudu jireen dad oo meel raay aqoon yahanni statement ee oo walaan dhan ku lahayna dhaxdhaxad ku ah inaas arursadaan yah walaan oo ka dhaxgala jireen marka qaab oo xeer jajab ah ama xeer Soomaali ah iyo waliyaal badan Soomaali conflict ya la xalli jiray waan taasan more effective ku ah dan security council waxaan shax saartay marka tiin meel ku batti way oday dhaqameedii hadda intee badan waa dadkii oo quality lahaayeen ilaana wada raxaysta intee badan tii dadan dadka jiroodan dad siyaasiin sheendada iyo nafsha siyaasiin isku magadeen way
manager dad odayaal oo yoona xilli wal un fadaane oo lugaybay soo mujar society ma qiimeeyo soo dadka adoo ila qiimeeyo lanki baasaas lanki awoode lanki oo meel raay wal barbaro leedee society qiimeeyo marka moral kii iska deeday isbedeli marka intaas aan ku caan an arkay walaha ku dareera saalunku be another issue marka taas ku hadalaan imatan south west doosho horta anna soo dadal moobis way deegoy la ka deego hay ah okay south west arantiye runtii lama lama sibo shal qaad korna number 2 markuu leena south west yaani qaxidan baanta sifayda muakhirina ana title ka ma shakhsiyada ku hadal aasena oo doosho oo siyaasiinta mise guud ahaan qoomiyada galu ku hadalay ma fahmna marka wali fayle in la shal qaada lama lama qaybo qaybto walu waa kan wal oo ada sharciyad aan la to oo dastuur kisiyo sharciyadaas oo doorka boo yaani qaxanyo oo xaq aan la to oo ad weydiis ugu baahan oo ad weydiis u waay taas qaabka soo wajaha koro qaabka lagu wajaha koro qasbka qoomiyad ahaan yaani may dadkaana timid ku helay dad oo yaani la dhufaan ahaan magadeeno oo yaani inis abaabulu waayno qoska bulsho ahaan nafsusho codsho ahaan dibbis waayno lama adba way in way ku biiri karo qan hore oo sharciga ah nasiib daro hor dadka oo badanaa boqol markii meelning fadheedan badanaa boqol waayo walu waa matalaadka oo shacabka fado matalaadka shacabka fadoona lama siya ku qoysa in qofka bara us xaq in leeyay oo dastuurka ogolaado oo kursigaas markaas ka fadhi iska madal fadaska is walaagaas aan dhici in uu marka aan dhirida waa meel tikto meel ka jarto waa tusaale ahaan badana marka sharciyada aan ku hadalo ahaan dawladda dhexweynayga jar oo meel raay badana kursiga oo guwin ka fadhi qofka speaker kana gado ama meel raay dowmiya baarlamaan qofka tan kaleen qofka kaleen walu ahaan qofka maamul goboleed madaxweynaha ku eeg qof galbeed lama qof oo weyn gadaan lama qof oo mas'uuliyad ku koray saaran in iyo walaagii matalaadka ku fadaay koonfur galbeed iyo wala dareer in iyo doorsho ku qaadan dadka ku fado iyo marka yaani taasna marka CEO academicna aan tahliili koono hadii la fadoono shakhsiyan way tahliili koono laakiin academicka ku sii faylato one of the thing walu ahaan qofka markii uu sumeeyo seeda vulnerable way ku dhahan position shame a position oo inta badan us yaani ka kalsooni ma ah meel seede fadhi qofka laakiin markuu meel seede adun way dareemay in lanki eelan oo yaani awoodi dastuurki la siibo islaahay waa dawladnimada walaal fikirku dawladnimo qabna eedan qaldan oo ah dawladda walaal maleen wal oo yaani divine wal oo yaani waxyi wal oo ku dhigaya yaani dadkan daaroodki hawiya marka arag dawlad way aragayna baawur la koraayo meel ka deero marka yaani attitude kan ayaa aadiyad bedelan imma tan shacabka marka fiiridona shacabka naftashee yaani walba wal kasban ku canaaday inkastoo hadda aniga faraxsana yaani qoomiyada dad wacay gelin man baahan eeda wacay galsta walaa kuma qoon ogeyn way ku dooday isin oo kala eed qayli oo tan meel kas qaado loo tan runti yaani social media qayb weyn ku qaaday arintan yaani waqtiyadii hore siyaasad bar waqti shee ana seen la hadalow way ka shaqeeyay dooxada jubba oo xafiis way ka dhaxyaalayeen madaxtooyada Soomaali waqtigaas albaabka la hor naga jira ana shaqaale dowl ahay albaab la hor naga jira yaani lan digil mirfle oo madaxtooy galo kor ii ama eridaas ka dhawaan tan ii tan fahamsan ba ma wajare jira magaalada qasa dheera degmada qasa dheera wala xasuusna 1986 adeen qaldanayna ba sideed qof oo daarad ee maamula 8 people daarna macna onu dowladnimada buuli hadii la ibu fahmooyin adreen ay cusubto hadii la ib access on walani hadii la ib wala san dareen fahmooyin marka dadkan walu ahaan sid dowlad Soomaali dowladnimo qaadatay dadkan ba walaan iyo haqa yaani maamul u jaray yoha yaani aamin sinaay un dadkan scholarship hadda way jiraa gala waan la rijay baad baad isbitaal marka naftanka way ka jarnaa leenin ka folaaro marka wacyigalku waa one thing waan tool go muqiinta ogaada garashadaas abuul weyn
لما سألون كفاية قلت تتكان ولاوية ويكون يعني إيين وانا انصوتنا أو علاج جرت إيه وانا مباهن وقالوا لي دهان هنون ده إزجير ميني يعني دخان كان مرتو والقر والقر قوين والهوس ويلاوية رايان دارو تكاد سكاس مسكي دقيني هو قرنتيو أو اندارو ده لعطاب نسكوين تلدايان أهوية نتشو إلا حد تازو لاي لكن قلنا مامليين تاز مركا علاج تاز وعلاج وروها oo lan inkiri karo waay waxa kale oo siyaasada oo kijaro una eed nisaamayo in walow ahaan una madax banaanini badna inta markii lan baa base amba base kan una to walow ahaan koofur galbeed koofur galbeedna way galanta ka ay Itoobiyaan galanta ka ay Itoobiyaan ka isbaaras maamulaan koofur galbeed si shaaw intaas ay lanki oo isbaaras Itoobiyaan amar u qaadaan koofur galbeed maamulaan qof faraa roogay ama bakol roogay ama xudur roogay meel fadhi roogay qofka oobis baaradas Itoobiyaan ka buusko amar qaado ad walow ataa han qof oo koofur galbeed xukumaa marka dadkan ma haystaan way out of arant kale oo dambayto aan gabagabe walow ahaan oo tan oo meel raay federaal tan ku seeso noon si gaar ah in ku seeso walow ahaan arinta shabaab way walow ahaan yaani biladki dadisa di oo ada ka qancaa waa tabar baadii man baa marka dadkii cabburiyeen magaalooyinkii meen shal dareero qor ma hadal qor oo bal hadal beledkii dhisa ligiile oo arood meelada arood doon bahaas juulada bahaas oo mal jaf jawaab ka koore marka dadkan nafsho culayska saaran culayskaas oo meel lagu qaadnaa siyaasad madax banaan si la gelida qadkaas marka waa malay intaas gaba gaba walaal oo su'aale iyo xog soo daar si aan la xiriir karo idan salaamad